وياي محمد عبد يوسف سؤالك كواد انكويدينا يا واحد تاي طبعا وحاشر وقفر من دولة قبل هذا الصومالية المجال هذا كسمايو شركة صومالية تسد حد حد الجلاي طبعا دولة فدرالية صومالية أنا ويكم قطها واحد تلاك مرهن أرنت أسد وركتا وحول يا رنت أسو وحول يا رهن أنو أركني سشل يضل هاي اللي قال هاي تاي واي هاي وين كان لي او ان كشيغيني وها ليرا فيدراسيوني متقانا امده لو كلا غوغناي او قرانك سومالي لو دليل لو كلا دنتاري مدينه شو شركي سيما سيلو اي سلدو تاي وهذا وي عذر كاسو عذر ان هرينين امده سوماليه ميل خدغايا وانا فيدراسيوني فيدراسيون عبد كوارا انا وعدد وشغيني في شيء وشغيني غرم سومالي وشغيني وي واي تستور كنا وكملجار ما تستور رسمي وفدرالا ما فدرسون الصومالي من نكون كرتوا إلى ما بعورين وضد فدرسون نكون كرا ما يعدد كل جد سن أو واحد كل قفشين عن الجنوب ومد الصوماليات ويا دينا كم قال الفرنسا دي كي دلشة كم قال قفشوا ما جرى واحد كل قفشين مجد ومركا فدرسون واحد نقول قومي لا كل جد سن دقمة كل تين دينا كل جد سن لا يان نقول لكن صومالي وكالة تكتيكي سوسو نغنو دغالكي إلهي دا سغاشري كودي بيهلو كالعرين أيها وحا اللي يري متقانا يسوسو نغنو ما مولو بيهن يمحيون البيهن الله السمي يوم مقرات تيبانا شقيني تنبو مدادين بانوكار لينا رين تايضا وايا وانا عوضو نغن صومالي سكب بسكون دوني وليكي دو دهد حو صومالي دنبان لاركي دوني ندي ايو سيجر تاو مقع سيجرو واي marka waa shir aan ahayn shir ma taqaanay aanay waxaan maqlaayay kuwa meesha ku shiray qaar koodo dhay ku faanaya federation anaga keenay iyo anaga hooyi federationaha iyo oo wali waxa ta leegadii ugu gufayo leegadii dad baa leegadii arinteeda ka hadlaayo oo wali waqtigii dhamaaday ka hadlaaye maana waxa weey leega waxa diidareed waxa weeye federation italiani gooday oo qabiilka ah وأنت متصنالة سومالك على قيمين هالليرد دي دي كيف أي شيء مركا مركا ولي استعمار كيف فوري شيء نمو وتوه يوان سومالي وكيف فكريني لقدنا واحد ويدات كي متقى أن حرية سومالي كيانا يمن نبرا سلك وها ومقراني سايكور جدي استعمارك شانت السومالي بين عيد غدك أيهو ما سورا شان حد ديوان بعالك اللي قدكم ما سورا مركا ولي شهادة لها هي متقى أن أي شيء وقتي لقد والله سوال دعفي waxay taray deereenayaan ama ka soo horjeeday halganki gobolnimo doonka ah umada Soomaali soo galtay xurriyadeeda oo ciidan oo kala dood loo dilay ciidan oo kala dood loo xiray xoolada qaranka ma taqaan midaysi ma taqaan jirkiisi dadku u dagaalamay u dhinteen bay in kiraayaan marka waxa weeye arintaas oo taasi daba socota nimanka meesha ku shireena fikradoodu waxa weeye runtii inaan Soomaali suuban madaxweyne yaal qabaayilana weeye federation tribal wa federation qabiil oo federation qaran ma matqana qaran ba federation ka qabmiyada kala gadsan iyo qaramo kala gadsan ba federation isugu taga waaye marka ka baqabiladu noo xiray oo madaxweyne laga dhigay weeye marka madaxweyne qaranka la sameeyay oo bareelismiin amar ka qaadan maayo dowlad kale dowlad federaalka waxay leedahay baarlamaankii labada aqal bay leedahay xukuumadii leedahay madaxweynuhu leedahay waxay ka toonayaa dad jirta ma imaadaan kala hadla deegaanka iyo markii ma la sheeganayaan marka inta federation jeelo soo imaanay marka arintan saasan kaga tuwaayay yaani waayay maxamed abdii su'aasha kale aan ku waydiinay waxay tahay waxa jira warar sheegaya in lagu sameeyay magaalada Kismaayo waxay ugu magac dareen forum kaas oo u dhaxeeya dowlad goboleedyada hadii forum dowlad goboleedyada la sameeyo ma laga yaabaa awoodi dowlada federaalka inay weeqaan معنى هو دول ما اعتراف معنى هو دول دعاء فدرة كان باعتراف سنوه المعنيد حليل عيسا سنسان كرانو قارو نمتجر ومطنع كجد سنتوه دعوة هنسي ماذا يعني تستوري دول دعاء هنسي ماذا سو مقر مركا وحكا رأيو عيسا ميسان كران نمتجر وقارو كجد سن مامول كي نظام كي جيرو دسان قول ايال با نو دسان تستور با نو دسان كم يلقارا وقوش غيريو مقرن سو حكومات با دسان marka sida diraadeed ma matqana waxaan sameeyay waa fowdo weyn runtii oo lagu mid qaloo soo dhiibay shay ka dambeeyay weey
waye waxay hadda u hadlayaan meesha suu tagayaan badanaba waxa weeye een wadna socotaayaan oo tuu sameeyeen waxay aadeen amdawiga aadeen oo xirir xirir la sameysteen oo dikada la sameysteen oo xoolo la sameysteen oo magaranaysay loo soo dhiibay war oo leeyahay dowladdiina ku hagmo yacni waxa weeye dad aan la taqanaayaan dadir iyo wadaleed midna lahayn weye meeshaas qaraabataa weye meesha isugu tegi nimanka meesha yimid waya maxamed su-aasha kaloo ku weydiinaya waxay tahay shirkii gabagabow hadda maraya oo saxaafadeed baa laga sugayaa inuu dhawaanahan soo baxo waxa ka soo bixi kara sidee bay ku wargeli karaan baad isi leedahay maxaase ka filanaysaa wallahi dee lama yaqaan wax ka soo bixi karaa ma taqaanay kolley hadday waxay isku raacaan unbaa ka soo baxay waxay noqotaba maqla kama sheegi karno hadda say noqonayso horta saddex nin waa loogya iyagu saddex nin oo waa isku fikrad weeye laakiin kuwa kale ma garanaysay noqon doonaan labada kale waayahay ugu dambayn maxaa kula dardaarmaysaa guud ahaan ayaga dowladda federaalka iyo ummadda soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa ummadda soomaaliyeed waxa weeye qarankeenni god baa lagu sii wadaa waxaana saldhig looga dhigayaa waa federatione antinational ah weeye waxaa loo soo dhiibayaa nimanka gobollada jooga madaxweyneyaasha sheega madaxweynena ma noqon karaan madaxweynena hal xabbay soomaaliya yeelan kartaa maamulada ee mataqaanay federatiyonaha sheeganay waa in loo bedelaa maamul goboleed waa in loo bedelaa laga bedelaa qaabka mataqaanay isheeg state iyo waxaas iyo madaxweyne laga bedelaa regional autonomy in laga dhigo gobolladeeda ismaamulaha doortaan madaxdooda iyo wax sidaasaa laga dhigo magacyadaas hala bedelo haddii soomaaliya qarannimo dowlad dhexo awood lehna waa inay jirtaa oo shaqadeeda iyadu iska leh oo looga dambeeyo laakiin haddii nin walba geed hoos istaago oo madaxweyne sheegto yacni oo weliba qabiil ah reer hebel iyo reer hebel baa meesha loo kala fadhiyaa marka reer hebel madaxweynaha iyo reer hebel madaxweynaha maxay keenaya qaranka maxay u keenayaan yaan waa dambe isoo noqono dowlad dhexe meeshii qaranka weynaa ma jira weeye cadcad baa loo kala goynaya dalka shantii soomaaliyeed oo raadinayna jamhuuriyad doorasho loo kala goynaya soo ma garan marka waxa weeye taas in laga ilaaliyo oo shacbiga soomaaliyeed qabyaaladda qurunka uraysa inay ka haraan oo iska daayaan qabyaaladdu qabyaaladdu qaran dunis weliya qaran iyo qabiil meel ma wada galaan marka haddaan qaran rabno waa in qabiilka aan ka harnaa nimanka qabyaaladda ku shaqaysanoo madaxweyneyaasha la baxayna waa in la diidaa waxay samaynayaan oo loo hogaansamo mataqaanay midnimada iyo dowladnimada federaalka teeda kale nimanka dowladda federaalka laftoodu dhaliilo badanna waa la yihiin wayna ka muuqataa adiga lafto lucsi baa ka muuqda daciifni baa ka muuqata oo niman ku adag mabdawoodii maaha waxa weeye niman leexleexanayo oo cabsi ay ku jirto oo aan go-aano qaadan karin oo aada moodaya nimanka isu dhiileen marka waa inay cadaysan mabdiina cadaysa shacabiga soomaali ku hogaamiya mabda cadaana oo xaqa mataqaana ku hogaamiya laakiin ma muuqato waxaad samaynaysaan in wax mataqaana isheg ka horjeedi karta nimankan ma ka hadlaysaan waad ka aamusaysaan talyaan wuxuu yidhaha tajit consenso aad waxaad ka aamusa raalaad ka taagoy marka waxaad la tahay raali ka tiin waxa meesha ka socdinka laftiin ayaa meesha ka muuqa marka mas-uuliyaddiina waa laftiina meesha kaga dhacaysaan marka waa in tilaabo degdeg laga qaata nimankan waxay samaynayaan